عليكم ورحمة الله وبركاته. قدوميها قولها شعبك قدوميها أقل كسره قدومي كحين ندى لبضى أقل اللي أنا لو شرفت له مدن يالي مرويين وحا شرف وين نوع أهمانتي إن أن هلك يقصوا قد بنا قرارك وقيحة يسدار كي دون تانبا وقرار كوبنا قرار كاسو كهل دونا وحساد أركتين با قيحة أبراعة لو أنصحين دونا دستورك كميلغاركا سأكتهين با قدقى لصعودك وحاو دورتين دور شعود أهلك وحاو دورتين إن أغويق متين سيدة دستور هو خلصان وغل صدني صدح إن شقوين كي دلوغيس دستور كا يلوغيق مضي ودستور خويل حلساتي بارمان كدرانك الصومالي الوزن ساقل سيدة كل حسن لحذني صدح يطلعتني كو إن أي دلوغيس دي دستور كا صورة ميستران وربحينا كسو دياريان ودوبالي يروح كبدر كسو سميان ودوبالي يروح كبدر كسو سميان كدبنا متقانا يسو قدبيان لبدا قال سيو قدودان كدبنوان صحيان دستور كدوبالي سيسال أبو دونتان با صفة فاصل مقاحين وحيابها قار كود مركة دستور كهبراع على الشيء ومان تلقاها الليو وهو صفة فاهنية وصدة بغوص فاهنية أدميه وباهنا متقانا أنسحينتا يدود مثلا دستور ك قلب كم قول سودان إذا حد بشيء يا دستور كلا سحين دونه ويكون سحين دونه على بعض أقل ترى أن توتة عمل أصلح ميلود الله بيكون سحين دونه سبب نقول إسمار دود سبب بعيسى متقام أنسحينتا مجان تاج بين نقول إسمار سير نقول إسمار لفت كذا وكلب كوشرته وهكوشرته سه لبضع أقل ما دام لبضع أقل بيان سحين يعني مشروع الجرة بيكون سحين دونان مسويه يكون سحين دونان شرر لبضع أقل بيجون يقولوا واه بيكون سحين دونان مرحب راعا وحمودا بغضي بضم بضد قارك كم بغتي بدون كنا هذا واحد في ليال فتي سون هذا الكوب فتي إن متقع أن هبراع ويهاي دستور كي نحر كيس يلا قدوه ذيو إنه يهاي سيدي سيبا مودا قوي حاج شري ما انتصاص وها ما هنوك الدستور اللي قدوه ذيو قلب اللي قدوه ذيو كليا ويبو قيحة يا أو تلماما يا أو صفة عنوفة فاهنة يا سيدي دو دبا هرمات مرت الهوك تينا يوم وحونو كوبيز قريسة يا وكوبيز سيئة سأرك دو تامرك آخرين نو قاركين وابا قريب وحد وح قلبا كوبا مويانا وحو كوبيز سيئة هاي قلبا دستور ومرك اللي راه الهال انسحيو سيدي لو انسحنا يي فرديدو سيوه قبصو ميين كورن كسو كنتميي وحيالها سو كلا او كوبيز قريسة مسنا حيرو صادقة لبضا أقل سيد توسا مركم عن سلية هاي هبراع عن سعر في دونا وعن فافاهين دونا وهبراع فافاهين ايا قرار فافاهين ايا وصفة عن فافاهين ايا وحيالي دستور كنوية اللي وقف كسلو بي هاي مركين أروح عن سلية مركلا عركتان وهذا عن آخرين إلا أردو أن تقدم كدير كعما لو تقل إيرها بل عن صحين وهدير بل عن عرقنا ديلا إن شاء الله وحن سلية هنا بل كان مدام فروية هاي عن صحين تاي أهمية قنية اللي هاي ونحن غندونا oo si fiican u qeexiyo waxa arki doontaan ba hada markaan akhrino si sahlan lagu ansixin doonaa islaaha oo dood badan laga galay laakiin doodii rasmi ahayd sidee doodan u dhici doontaa warbixinada la keenin doono oo ay keenin doona gudiga la socodku soo gudbin doono golahan uu soo gudbin doono taasa asmaca looga doodin taasa waxa u baahan tahay waqti badan inay qaadato oo u baahan haddii kale si loo soo gudbinay laftigooda kale bay qaadanaysaa saad ogtihiin ba gudiga la socodka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka iyo ICRIC gudiga madax banaan runtii walaal badan ay soo qabteen walaal badan ay soo qabteen dastuurkii saddex qaraarkii baarlamaanka sagaalad uu soo saaray wuxuu ahaa mataqaana in saddex dhinac laga eego dastuurka arrimo farsamo arrimo wax ku darisay wax ka dhimisa iyo sidoo kale arrimo u baahan wada hajo siyaasadeed waxaan sileynaa 185 iyo in ka badan saddexda hay'adood ay u xilsaarateen labada gudiga iyo wasaaraduba shaqadaas facab ugu soo qabteen oo runtii wajiga labaad wuxuu soo birooday 2018 bishii May buu soo birooday muddadii koobnaad sanadii markaa ay la qabteen shaqooyin badan ee saddexda hay'adood oo runtii gacmooda jir ah ku shaqeynayay bay u soo qabteen waxaan isla walaalkii doontaa kalbo shaqooyinku waxay hore ugu socdeen ba oo qaraarka in la keenay
oo nuxurkii intiisa badanna diyaarsan yihiin, inkastoo arrimahooda xaajoodka qaarkooda hasan yihiin, laakiin wejigii koowaadna shaqooyin badan baa la soo qabtay oo institution ahaan ikrin baa la dhisay oo runtii baarlamaanka sagaalaad waxyaalaha ugu muhiimsan oo qeybta uu ka soo ciyaaray arrimahan dibugisa dastuurka ugu waaweyn waxaa ka mid ah institutionadii loo baahnaa inuu dhisay. Guddigii madaxa bannaanaa buu dhisay, waxaa kaloo la dhisay xeerkii baa la soo saaray, qaraaro baarlamaan oo laba gaaraya intaan xusuusto baa la soo saaray, waxaa la diyaarshay oo kale xulashooyin, sidoo kale guddoomiyihii hore iyo guddigii hore la socodka oo ay hogaaminaysay guddoomiye Mari Cariif ayaduna ay ka soo shaqeeyeen oo ay soo gudbeen. Laakiin muxuu ku ekaa waxyaalaha ka hortegana ay tahay, markii baarlamaanka la keenaya waxaa la aaday doorasha la galay sanadka u dambaysana, runtii waxyaalaha laga hortegay ku jirtay oo guddoomiye Jawaar waagi hore bilowgii hore wuxuu odhan jiray waraal qodob hadaad wax ka soo gadashaa noo keena aan ka doodne. Marka waxaan isleeyahay arrintaas guddoomiye Cabdiqaabisna hadda uu ka dhaweeyo waqtigan haysano oo hadduu kala fadhigan dhammaado iyo kala fadhiga xiga uu yahay waa ogtihiinoo hadda waxaan ka fakaraynaa oo maanta naloo qaybshay waa arrintii doorashooyinka. Haddii doorashadaasna waxaa ku xigta qofkaas kursigay burhaan ahaan see u raadsanayaa see qofkaas kursiga uusan noqonaya. Marka waxaan kusoo akhrinayaa qaraarkii oo ma taqaanaa faahfaahsan qof kasta sida dastuur ku xusanba iyo xeer hoosaadyadiina oo taqaanaan ku lugiyin balaan aragno haddii la ansixin karo marka guddoomiyaha aan ka codsanno. Beej koowaad wuxuu ka hadlayaa waa arar oo qeexaysa ma taqaanaa ahmiyadda uu leeyahay iyo waxyaalaha uu ku beesgaraysan yahay. Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobada 63-aad xarafka a iyo 71-aad xarafka a iyo 133-aad iyo 134-aad iyo 136-aad isugu kumilgaarka qodobadaas waa qodobada asalka qof kastana uu haysta dastuurka, waa qodobada ka hadlaya inta badan dibugisa dastuurka. 63 oo kale golaha shacabka buu awooddii siinaya wuxuu leeyahay awooddiisa waxaa ka mid ah in dibugista dastuurka uu mataqaanaa awooddiisa ay ka mid tahay in qodobada dibugisa dastuurka 71-aad aqalka sare uu ka hadlaya awooddiisa ka mid ah 133 guddigan qodobada lagu aasaasay waa guddiga la socodka, 134 waa guddiga madaxa bannaan qodobada lagu aasaasay, 136-na waa guud ahaan waa ansixinta iyo sideen marayso u arki doonaa iyadana. Marka waa qodobada dibugista dastuur ku saabsan qof kasta uu eegi karo oo hadda qaraarkan maanta idiin soo gudbinaynana uu ku beesgaraysan yahay. Sidoo kale marka waa arkay sharciga lagu dhisay guddiga madaxa bannaan dibugista dastuurka iyo heligan dastuurka kumeelgaarka ah ee loo ansixiyay 5-tii Agoosto 2013 baarlamaanka 9-aad baan saxiib. Sidoo kale marka uu arkay warbixinta dibugista ee guddiga la socodka dibugista ee heerkan dastuurka ay u gudbiyeen baarlamaanka 9-aad 17-kii Agoosto 2013 waa baarlamaanka 9-aad shaqooyin ku soo qabtay bay ahayd oo runtii shaqadan qayb weyn ka soo ciyaaray oo wejiga koowaad dibugista soo qabtay. Sidoo kale qaraar ku saabsan ansixinta warbixinta guddiga baarlamaanka dalka Soomaaliya ee dibugista dastuurka iyo lifaayadiisa ujeedimaha ee Agoosto 2016 waa dareemaysaan waa doorashadii ka hor ayaaba ka hor waaya doorashadiina ka hor. Sidoo kale qoraalkiisa magaradka ahaa ay wada saxideen guddiga la socodka dibugista iyo heergan dastuurka, guddiga madaxa bannaan ee dibugista iyo heergan dastuurka iyo wasaaradda arrimaha dastuurka ee xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliya 17-kii November 2017. Saddexda hay-adood waa saddex hay-adood ee heer federaal mas-uulka uga ah guddigan wuxuu matalaya baarlamaankii, wasaaradda xukuumaddii, guddiga madaxa bannaanna 134 baa sifacan leexaya shaqooyin farsamo qoriddii waxaasoo dhan ayagaa iska leh. Saddexda hay-adoodna runtii si wada jir ah oo wasiir saare hadda xildhibaan la ah baan ugu jira wasiir u ah xukuumaddiin wasaaradda waa tiim wada shaqeeya oo sifacan wada shaqeeya, heshiiskaasina ku wada shaqeeyaan oo ku beesgaraysan sidoo kale mataqaanaa ku beeskareen dastuurka laftigiisa oo hoolihii u yaalay iyo shaqadooda sida kale ahaanaysay ee ku leexayay. Sidoo kale markuu qadariyey soo jeedimaha guddiga dibugista iyo heerkan dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya kuna saabsan tabta ugu habboon ee loo wajihi karo dibugista dastuurka iyadoo la qadarinayo muddada kooban ee madaxweynaha baarlamaanka Soomaaliya ka harsan, waa inuu soo gudbinay soo jeedimihii iyo warbixinadii inuu soo gudbin jirnay weeyaan, taasna markuu tixgeliyey muddada lagu guda jiro dibugista heerkan dastuurka iyo baahida loo qabo in dalku yeesho dastuur dhammaystiran oo aan ku meel gaar ahayn. Waatu hadda ka hadlayay guddoomiye Cabdiqaabid oo runtii hadal qeyro leh ka lahaa baalkan hadaan dastuurkan hadaan hadda laga doodin
oo waqti la siin oo ahmiyadda koowaadna uu sii yeelan priority koowaad wuxuu noqonayaa inuu baarlamaankii wajhi saddexaad loo gudbiyo noqonaysaa marka waxaan is leeyahay waa arrimaha ugu muhiimsan oo ahmiyadda koowaadna leh oo u baahan in caqabadaha jira oo hadda la tilmaamayna la xaliyo arrimaha kaloo dooda u baahanna doodoodii la sii galo ay u baahan tahay qodob qaraarka wuxuu ka kooban yahay marka 11 qodob waaba arki doontaan qodobka koowaad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka guddiga la socodka waxaan u soo dhignay si guud inaad u aragtaanba maxay yeel waxa ku tacaaluqa qodobo dastuurka sida loo soo gudbinayo oo kale ku jira wuxuu ka hadlayaa 133 faqrada 8-aad wuxuu ka hadlayaa waajibaadka oo dhammaystiran laakiin wuxuu ku soo koobnay dhowr shay baan ku soo koobnay dastuurkeena ku qoran tahay taas saasigu u qoran tahay faqrada koowaad wuxuu ka hadlaysaa in duweegista dastuurka lagu sameynayo la soo diyaariyo soo jeedimaha hindi sharciyad ahaanna loo soo diyaariyo ama hindi sharciyad ahaan oo kale kadibna la soo diyaariyo oo guddiga madaxa banaan baa loo diray 133 saas ku taala waxaa lala akhrinayaa 134 oo ah guddiga madaxa banaan oo shaqada qabanaya oo shaqada farsamo ahaan uu qabanaya xarafka b wuxuu ka hadlayaa isaguna in soo jeedimaha wax ka bedelka ku wargelin dadweynaha sidoo kale ku wargelinta dadweynaha oo kale shacab weynihii wacyigelintiisii uu ka hadlayaa qodobka c iyo d wuxuu ka hadlayaa iyaguna la tashiyadii oo ah dadweynaha iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dalka soomaaliya in la tashado loo soo bandhigo xarafka u dambeeya e wuxuu ka hadlayaa xeerdejinta dowlad goboleedyada sidoo kalena in guddigan isaguna uu engage gareeyo uu ka qayb galiyo doodaha sidoo kale saas darteed waxaan aasaasnay oo guddigu aasaasay oc form wax la yidhahda ama guddiyada dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo runtii cutub kasta cutubyadii markaan kala qaybinay waxaan kala qaybinay 15 cutub shan qaybood baan u qaybinay qayb kasta markay soo dhammaato waxaa loo gudbinayay forumkaas ama madasha guddiyada dastuurka baa loo gudbinayay way ka doodayeen waxay kula noqonayaan baarlamaanadoodii sidoo kale feedback bay soo bixinayaan ay soo dirayeen marka ilaa 4 madalood ba hadda la qabtay oo qabsoomay muddo sanad gudaheeda aan u soo bandhigaynay wax kasoo wax ka beddel lagu sameeyo sidoo kale faqrada labaad wuxuu ka hadlayaa 133 toban faqrada tobnaad guddiga markuu lasoo diyaariyo oo hay-adaha u xilsaan ay soo diyaariyaan waxaa loo soo gudbinayaa guddoonka si mataqaanaa loo ansixiyo mataqaanaa si wada jira oo mataqaanaa doodiisu loo agaasimo habraacii geedi socodka ansixin dastuurka oo xeerkan uu ka mid yahay laftigiisa marka qodobka koowaad saas weeyaan qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa hal ansixiyaa la yiri see loo ansixinaya dastuurkan dastuurkan waxaa loo ansixinayaa aan soo jeedinay oo inaan nala qaadataan rajeynayno oo iyadana almost dastuurka waafaqsan waxa weeyaan oo in guddoonka labada guddoomiye ay shir ka yeeshaan siday u qeexaan u meel dhigaan goorta iyo waqtiga iyo goobta laftigeeda lagu qabanayo shirka oo kale maanta shirkan sida loo qabtay oo kale inay iska waraystaan hadda intaan idin soo gudbin oo kale ayagaan u gudbinay muddo waqti dheer ka hor si mataqaanaa shirkan oo kale u agaasibaan marka labada guddoomiye inay isku afgartaan goobta iyo waqtiga la qabanayo si loo agaasibo shirka faqrada labaad laftigeeda wuxuu ka hadlaysaa 17-aad uu ka hadlayaa dastuurka meelgaarka waana saan idin sheegay oo qodobada oo inta badan ku geysgaraysan yihiin dastuurkeena hadda in horyaala siba xarafka a iyo c dibuusa dastuurka waa in arrimaha socda oo kulamada wadajirka ah ay waafaqsanaadaan dastuurka ku meelgaarka ah weeyaan si wadajir ah oo waafaqaan gaar ahaan sidoo kale cutubka 15-aad ee dastuurkeena oo ka hadlaya dibuusa dastuurka qodobka faqrada 3-aad ee qodobka 2-aad wuxuu ka hadlayaa wadajir markiin iyo kulanka wadajirka ha la qabto aan fadhiyo wadajir ha la qabto yaa shir guddoominaya arrintaasoo ahayd oo ogeedeen arrimo xasaasiya laftigeedu waxaan soo jeedinay in sida hadda ay tahay oo kale kojeer ay noqoto oo labada guddoomiye sidoo kale si wadajir halka hadday soo fadhiistaan ay wadajeer gareeyaan baan soo jeedinay iyadana waa farsamo ahaan oo hooshan ku salanaas haddii la yidhaha fadhiyo wadajir hala qabto sidoo kale waxaa imaanaysa kulanka yaa jeergareynaya waxaa wada jeergareynaya labada guddoomiye ee labada aqal faqrada 4-aad wuxuu ka hadlayaa guntanka guntankan ma aha kii ansixinta saad og tihiinba
xirooadka labada aqalba ay ku taallaa, markii fadhi la qabanayo waa in la helaa fadhigaasi, koormka waa in la helaa ama guntankii. Guntankaa wuxuu noqonayaa marka 50+1 ama cod haleere ah tirada leeyahay buu noqonayaa. Waa aragteena waxaan sidaas golaha shacabku kale saasaan u daahnaa ilaa 12 marka qaar ku gaarnaa si mataqaanaa fadhiga u furmaba. Saasaan maanta lafteeda loo daahay oo keenaysa markasta in 50+1 shirkusu u furmo oo dastuur looga doodo waa inay fadhiyaan. Waa inay fadhiyaan 50+1 xildhibaanada labada aqalba. Gooni-gooni way 50+1 ku noqdaa oo labada aqalba gooni-gooni u noqota. Taas aan sixin ma aan sixintu waa galaal oo tuutir bal waa saxnay, laakiin waa fadhigan qabsoonka fadhiga. Haddii maanta imaan waayaan 104 ama 39 golaha shacabka kale, shirka ma qabsoon waayey, lama qaban karo. Waa saasoo kale marka guntankii uu ka hadlayaa ma aha aan sixintan sixintu waa inoo socotaa si aan doonto. Waa guntanka shirka ma ka hadlayna. Shirka sidoo kale haddii cod dhacayo oo aan nirin guddoonka fadhiyada, waxa shir guddoomiye labada guddoomiye wax cod ay leeyihiin ma jirto. Marka laga reebo codku barbardhac markuu noqdo oo kale, markaasoo kale mooyaane, laakiin asal ahaan cod ma leh. Dadka kale codeyn xildhibaanada iyo labada aqal baa codeynaya. Marka qodobka labaad wuxuu ka hadlayaa sad aragteenba waa fadhiyadooda jirka iyo shir guddoominaya guntankoodu see noqonayaa, iyo sidoo kale shir guddoonka cod ma leeyahay mise ma leh buu ku qeexaya. Iyaduna waxay waafaqsan tahay waa dastuurkii oo saan idiin sheegay oo qodobada oo dhan inta badan waa qodobo dastuurka laftigiisa ku qeexan, oo qodobka 17 iyo cutubka 15-aadba baa si fiican faahfaahinaya, laakiin faahfaahin oo faahfaahsan buu qaraarku u sii sheegaya. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayaa ansixinta dib uigista dastuurka yaa iska leh. Stageyaha la kala marayaa dib uigista dastuurka marka la sameeyo, baarlamaanku wuxuu leeyahay dib uigista dastuur waxaa iska leh sadaytan sheegayba baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqal, waxayna ku caddahay oo qodobka uu sheegaya 63 xarafka a iyo 71 xarafka a iyo 136 faqrada koowaad ee dastuurka meelgaarka ah baa qeexaya. Taas markay dhammaato waxaa imaan doonta afti oo wasaaradaha wax la soo diyaarin doonaa, afti xeerka aftida la soo diyaarin doonaa kadib markii la ansixiyo kadib, aftidaasna qabashadeedii iyo hoosheedii baa imaan doonta. Marka qodobkaasna waxaan ugu talagalnay mas-uuliyadda ansixinta waxaa iska leh dib uigista dastuur. Qodob haddii dastuurkan laga bedelayo waxaa iska leh cid kale ma leh, waxaa iska leh baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal. Codka suu noqonayana waxay ku caddaan doontaa faqrada qodobada soo socda oo tuutirba loo baahnaan doonaa, laakiin ansixin mas-uuliyadeedba cid kale ma leh, waxaa iska leh mataqaana dastuurkeena sidoo ku cadweeyaan, sida dastuurkeena ku cadweeyaan. Qodobka afaraad wuxuu ka hadlayaa la tashiyada hay-adaha dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa lala tashanayaa oo la tashiga soo jeedimahan waxa ka bedelka loo gudbinayaa, oo hay-adaha loo baahan yahay oo dhan waa in la tashiga la gudbiyaa, oo hay-adaha u xilsaaran ay u gudbiyaan guddiga, labada guddi iyo wasaaraduba ay u gudbiyaan sidoo kale madaxweynaha jumhuuriyadda federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare ee wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxda dowladaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, guddoonka golayaasha xildejinta baarlamaanada dowlad goboleedyada sidoo kale waa in ayagoo dhan loo gudbiyaa si aragtidooda iyo talooyinkooda ugu soo gudbiyaan guddiga la socda dib uigista dastuurka kale. Taas hadda hoosheedii waa ku jirnaaba, oo hadda waxaa noo qorshaysan haddii la haydmo oo wasiir saalax aan isla qaban qaabinay waa in la helo retreat oo loo bandhigo xukuumadaha xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale loo bandhigo mataqaanaa xukuumadaha dowlad goboleedyada loo bandhigo, sidoo kale baarlamaanada loo bandhigo, hay-adaha quseyso oo dhanba guddoonka loo gudbiyo. Saasoo kale aan ugu talin jirnaa qorshaan dejisanay. Qorshahayga asalka wuxuu ahaa 2019 December dastuurkan ansixintiisa waa inay dhammaato, laakiin cilada jiray baa dib ugu dhacday. Waxaan hadda niday qorshahayga cusub waxaan niday 2020 June inuu ansixintii dastuurka iyo codeyntiisa iyo doodiisa ay dhammaato baan qorsheynay. Qodobka shanaad, arrimaha u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed ee dastuurku saa ii sheegayba
qaraar baarlamaan baa jiray oo qeexayay in dastuurka dumogistiisa loo eego laga eego saddex arrimood. Saddex arrimood oo ah arrimo u baahan farsamo oo farsamo ahaan loo eegayo, arrimo u baahan wax ku daris iyo wax ka dhimis, sidoo kale arrimo u baahan walxajoon siyaasadeed. Hadda waxaa diyaarka ah oo boqolkiiba boqolka diyaar ah waa arrimihii farsamo iyo arrimihii wax ku daris iyo wax ka dhimista. Inta badan way diyaarsan yihiin. Arrimo walxajoodka siyaasadeed u baahan qodobo badan baa u baahan walxajoodka siyaasadeed, oo waxaa ka mid a marka qodobadaas afartan iyo afaraad baa ka mid a oo khayraadka resource sharing ka hadlaya, konton iyo afaraad oo ka hadlaya allocation of powerska ama awoodda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedda sida awoodaha u kala lahaanayaan. Oo hadda konton iyo afar wuxuu sayaa afar qodob keliya, inta kalena wuxuu leeyahay waa laga tashan doonaa wadaxaajoodka siyaasadeed. Arrimaha ku jira weeyaan boqol labaatan iyo labo baa ka mid ah oo ka hadlaya arrimaha maaliyadda, maamulka maaliyadda ama fiscal federalismka oo hadda aada u socota iyaduna, oo inta badanna awoodda lagu saaraya waxay tahay see khayraadkii, waxaan leeyahay dakhligii iyo canshuurihii, arrimahaasoo dhan ay haddana dood wadaxaajood iyo shirar badan ay ka socdeen. Qodobadaasaa ka mid ah, laakiin waxaa jiri kara qodobo kale oo badan oo wadaxaajood siyaasadeed u baahnaanaya. Mithaal aan usoo qaadano qodobadan baa ka mid ah qodobka afartan ee faraad oo kale almost waa ka heshiiyeen oo waxay kusoo heshiiyeen magaalada Baydhabo juun 2018-kii. Waxayna kusoo heshiiyeen sida waxa u kala qaybsanayaan arrimaha ku saabsan, waxaa kaloo heshiis afgaraga jiray arrimaha kalumaysi oo kale. Marka resource sharingka principaliska asaasiga ahaa baan gelinay dastuurka qodobka afartan ee faraad, laakiin arrimihii faahfaahinta u baahnaa waxay gelayeen xeer, xeerkaasna waa kaad ansixiseen ba kii batroolka aqalka sarena uu horyaalla hadda waa kaasoo kale. Wixii mabaadiid asaasiga ahaa baan gelinay, laakiin wixii faahfaahin ah oo detail ah oo u baahan mar kasta in la bedelo waxaan gelinayna mataqaanaa. Sidoo kale afartan iyo toddoba waa laga heshiiyey, oo afartan iyo toddoba halkan hadda aanan ku xusinba oo ku saabsan arrimaha doorashada juun 2018 baa bay ka heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waa xusuutaan oo kulis kastiina noqoto political bats ahaan lagu galo, xisbi ahaan lagu galo, sidoo kale proportional representation baa ka mid ahayd heshiiska oo wada hayseen. Xeerkii iyadoo xeer ahaan bay xukuumadda soo gudbisay, guddi waa loo saaray, waxbaa laga soo bedelay heshiiska laftigiisii saad la socotaama maanta na loo qeybiyey kaas muddadiis wala gelin. Afartan iyo toddoba qodobkii ahaa weeyaan. Marka ayaga waxaa laga rabaa madaxda xukuumadaha heer federaal, heer dowlad goboleed, waxaa laga rabaa inay wadaxaajood ka gaaraan arrimihii oo faahfaahsan. Qodobka ugu muhiimsan, qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid a qodobka konton iyo afaraad baa ka mid a oo runtii dowladnimadii iyo awoodihii iyo isjiidjiidka inta badan keenayay. Marka wixii laakiin faafaan hadda canshuuraha iyo arrimaha ku saabsan oo kale, marka laga heshiiyo wixii mabaadiya waxa la gelinayaa dastuurka, wixii kalena waxa la gelinayaa xeerba kusoo baxayaan oo saasay noqonayaan. Marka arrimaha wadaxaajoodka siyaasada u baahan qodob, hadda qodobada laga heshiiyey waxaa ka mid a afartan afar labada qodob oo kale iyo lagama heshin ayagana ilaa hadda, laakiin dadaallo badan baa socda oo ay sameeyeen wasaaradda iyo ay sameynayaan. Laakiin khilaafkii hadda guddoomiyuhu sheegayey oo labada dhinac u dhexeeyey uu ragaadiyey, in badan buu ragaadiyey, dib uuna u dhigay in heshiis laga gaaro qodobadaas. Qodobka lixaad wuxuu ka hadlayaa gudbinta jadwalka dooda cutubyada, sidee bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa guddoomiyaha guddigan wuxuu usoo gudbinayaa guddoonka labada aqal cutubyadii dumogista lagu sameeyey si loo dejiyo loona muddeeyo jadwalka iyo ajendaha doodaha ku saabsan wax ku bedelka dastuurka. Waxaa la sameyn doonaa dilahaydmo markii annaga naga soo gudbo guddoomiyuhu usoo gudbiyo labada guddoon, waxaa la sameyn doonaa ajende. Ajendahaasaa wuxuu noqon doonaa waqti badan in la gasho oo baarlamaanka uu gasho oo ajendihiisa, waxay noqonaysaa maalin kasta la gelin doonaa qodobada, ma qodobada baa laga doodi doonaa ajendahaas. Ajenda gooniyo noqon doonaa waana lagii soo bandhigi doonaa. Maanta lagama hadlayo oo arrimaha hadda xoogaa guuxu ka jiray ka jirta ajendihii iyo suu noqon doono qodobada laga doodi doona sida u kala horeyn doonaan. Ajendahaas wuu harsan yahay, wuxuuna ahaan doonaa ajende mataqaanaa lasoo diyaarshay oo guddiga iyo labada xoghayo oo kale ay soo diyaariyaan guddiga joogtada labada aqal loo gudbiyo, kadibna idinka idinla soo gudbiyo oo kale. See u kala horumarayaan waa dood kale oo aan rabno, waxaan qorshahaygu ahaa kan haddii marka la sameeyo
shoosha ku xirtay inay noqoto hooshaas wixii gaari doontaa 8 bilood 9 bilood baa laga yaabaa inay qaadato doodaas iyo jadwalleyntaas iyo waxyaalaha soo dhan marka taas buu lahaa duu gudoomiye Cabdi Qaabdeed waqti fiican la siiyo fasaxyada macayaanan loo kala tegin taas uu lahaa marka ajendahaas iyo jadwalleyntaas waa arrimahan rabno marka kan la ansixiyo in madaxaana la sameeyo 15 cutub weeyaan 143 qodobna way ahaayeen sidee ay noqonayaan doodoodu ajenduhu see loo kala gelinayaa waa in saasoo kale lagu soo heshiiyaa si doodaan oo kale waqti fiicanna loo gasho marka qodobkaas uu ka hadlayaa waa jadwalka doodda cutubyada in la jadwaleeyo qodobka 7 oo asagana aad u muhiimsan wuxuu ka hadlayaa marxaladaha akhrinta 1aad 2aad 3aad waa arrintii maanta su-aalaha u badan oo la weydiinayay ku jirtay habraac qaraarkan waa qaraar laakiin doodda akhriska 1aad akhriska 2aad akhriska 3aad waxaa maraya nuxurka doodda markii la galo dastuurka qodobka 44aad ama 47aad marka laga doodayo ama laga doodayo 89aad ama 57aad oo kale laga doodayo baa waxaa la oranayaa akhriska 1aad ha maro maalinka waa arki doonaaba akhriska 1aad maraya waa la soo gudbi waa la sharaxayaa waa la waxyaalaha loola jeeday warbixintoodii wixii baa guddigu akhri doonaa taa markii akhriyaan kadib waxaa la qaadan doonaa waqti hadda waqti baa la qaadan doonaa mudda la qaadan doonaa muddadaasi waxaa xubnuhu ama xildhibaanadu ay mataqaana soo akhrisan doonaan commentigooda soo dhiiban doonaan waa la isku soo noqon doonaa akhriska 2aad baa dooda ugu badan waa tan waqtiga ugu badan qaadan doontana waa akhrinta 2aad waa sida hindisi sharciyadeedeenna hadda 84 oo kale xeerisaadkeenna bay ku taallaa hindisi sharciyad ahaan sidiisii baa looga doodi doonaa oo qodobadii oo warbixin wata oo doodad leh olmoos waxaan oran karaa xeerisaadkeenni saan ku ansixinay oo kale olmoos oo kale noqonaya qodobkii halkan la keenaya siduu asalka ahaa sida wax looga bedelay faahfaahin la socota kadibna doodaas la gelayaa maxaasaan loo yiri mataqaanaa akhriska 3aad markii dooda ay dhammaato oo wixii lagu dari karo nuxurkii ah lagu daro waxaa imaanaysa akhriska 3aad akhriska 3aadna wuxuu noqon doonaa in lagu ansixiyo ansixintay noqon doontaa ansixintaas mise noqon doonta waa arki doonaa marka haddaan dulmaro akhrinta 1aad waxay noqonaysaa qodobka 7aad waxay noqonaysaa qaybinta iyo akhrinta soo jeedimaha waxa ka bedelka iyo warbixinta guddiga iyadoo aysan jirin ka doodin nuxurka soo jeedimaha aan ka ahayn codsi cadeymo ah waa sida xeerarku ay maraan marka saasaa akhrinta 1aad saasaan samayn doonaa hadii la haydmo oo akhrinta 1aad marnaan soo gudbinno saasay noqonaysaa waa soo gudbin warbixin akhrin kadibna akhrinta 2aad oo loo gudbi doonaa oo ah marxaladda ka doodista soo jeedimaha guddiga waxayna bilaabanaysaa 2 toddobaad kadib maalinta xigta ee la dhegaystay akhrinta 1aad xoogaa waqtiga annagoo eegayna waxaan leeyahay markaan akhrinta 1aad la gudbiyo oo la soo warbixinadii la soo gudbiyo 2 asbuuc in la soo haysto asbuuca 3aadna ay mataqaanaa ay bilaabato dooda ay bilaabato doodaas waxay qaadanaysaa 6 bilood 7 bilood halba sida ajendayaasha iyo dooduhu ay noqdaan bay noqonaysaa oo waqti badanna qaadan doontaa akhrinta 3aad oo ah marxaladda codeynta iyo ansixinta soo jeedimaha wax ka bedelka waxaa xildhibaanada loo qaybinayaa nuqulka kama dhammaystaa oo lagu soo dhafay fiirooyinkooda iyo raayiga aragtida ay xildhibaanada labada aqal soo jeediyeen si u helaan fursad 7 maalmood oo shaqo ay ugu soo baaraandegayaan codeynta ka hor akhrinta 3aad markay dhammaato oo aragtidii iyo fiirooyinkii iyo talooyinkiini lagu daray waxaa la qaadan doonaa 7 maalmood waa nuqul kama dambaysnaha markaa baad haysataan nuqulkaasaa 7 maalmood haysanaysaan wixii aragtidiinii ka bedelan haddaad ku aragtaan oo kale waa la soo noqonayaa faqrada 4aad baa ka hadlaysa intaan codeynta ansixinta kama dambaysan soo jeedimaha wax ka bedela dastuurka loo gudagelin waxaa soo jeedimaha guddiga usoo gudbiyey akhrinta 3aad waxaa looga bedeli karaa oo keliya soo jeedin ooshin ay guddoonka labada aqal ay soo gaarsiiyeen 20 xildhibaan ka hor 48 saacadood maalinta loo ballansan yahay codeynta waxaana horta cod la gelinayaa soo jeedinta xildhibaanada wuxuuna ku ansaxayaa 3 meelood 2 tirada guud ee 2 aqal qodob haddaan faahfaahiyo waxa weeyaan akhriska 3aad uu soo maray doodii qof kasta uu qabay waa la gashay talooyinkii waa la gashay
waxa la diidan yahay qof cusub inuu yimaado oo yiraahdo qodobkaasan tala ka qaba maalinkii laan sixin lahaa todobari nuqulkaba dambaystahaabaa macaa la sameeyey uu diyaarsan yahay waa idinku soo gudbiyey todobaa cashaa la soo siiyey maalinkii sagaalaad ama fadhigii ku xigay marka la yimid baa qof wuxuu yiri arrintaasan uu saama qabo waxaa la yiri marka taas ma dhacayso waxaa dhacaysa oo keliya oo waxba loogu bedeli karaa ishu weyn isugu noqdo ishugan waxa looga bedeli karaa keliya qof maqnaa ama fursad aan u helin ama aan soo akhrin suusan xildhibaanadii iyo doodii badneed oo intaa lagu soo jiray todoba bilood ama waqtiga dheer ugu soo jeeday dib loogu celin waxaa la yiri waxba lagama bedeli karo dood cusub lama furi karo waxaa la furi karaa oo keliya ah haddii 20 xildhibaan 48 saacadood ka hor ay u soo gudbiyaan labada aqal hadday soo gudbiyaan mooshinkaas ay leeyihiin arrintaas halga doodo arrinta hadday timaado marka waxaa loo baahan yahay labadii aqal baa loo soo bandhigayaa mooshinkii waa yimid mooshinka ansax wuxuu ku noqonayaa saddex meelood oo labo inay ansixiyaan xildhibaanada labada aqal inay ansixiyaan mooshinka maxaa yeelay almost wuxuu joogaa stage u dambeeyey oo codayntii uu joogaa marka qofkii talahaya ama aragti haya waa inuu wax ku bixiyaa waqtigiisa markaas doodu markay socoto uusan gadaal ka iman saasaan qodobka waxa didnay inta badan xeerosaadkeennana waa ku taalla haddaad aragtaanba arrin saddexaad uu soo gudbo ma leh dood cusub iyo in la furo lama ogolo qodobka sideedaad dooda wada wax ka bedelka dastuurka ee baarlamaanka soomaaliya doodu see u dhacaysaa buu ka hadlayaa xeerosaadkeenna almost buu waafaqsan yahay dooda wax ka bedel dastuurka waxay u dhacaysaa sida tan guddiga la socodka dibeweysta heerka dastuurka wuxuu kulanka wadajirka ee labada aqal ka jeedinaya warbixinta cutubyada waxkabadelka lagu sameeyey ugu horeen warbixintii baa la akrinayaa oo guddiga la socodka uu soo jeedinaya waxaa xigaysa muddada ay socoto dooda guddigu waxay ka jawaabayaan su-aalaha ka dhasha dooda xubnaha baarlamaanka ee la xiriirta cutubyada waxkabadelka lagu sameeyey si kulanka wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka soomaaliya oo xubnaha ay ka doodayaan soo jeedin waxa ka bedela dastuurka waxaa la raacayaa habraaca ku qasan dastuurka iyo xeroosaadyada labada aqal sida hadalka loo qeydinayay anshaxa iyo waxyaalahaas gacantaaga iyo point of orderkii waxyaalahaasoo dhan waxaa la raacayaa xeroosaadyadii labada aqal u degsanaa baa la raacayaa oo doodu dee dood iska furan oo qofkaasi gacantaaga ama iska hadlayba noqonaysa waxaa jiray waanini lahaa xeerosaadku waafaqsan yahay xeerosaadkii baa qeexaya marka taas oo xeerosaadyadeennii baan u noqonaynaa sidoo noqonayaa guddoonka labada aqal wuxuu hubinayaa maxadarka hadal qoraalka iyo codka iyo muuqaalka la duubay loona gudbiyey guddiga la socod dugeysa heeran dastuurka si loo keediyo waxaa muhiima iyadana minutskii iyo duubitaankii iyo howlihii markii doodu socoto qofkasta aragtidiisii waxyaalaa wax mustaqbala oo beri ka male jiilka jiilka kadib ay mataqaana anfacsan doonaan doodaas nuxurkaas waxaa laga yaabaa 20 sano kadib doodaas oo kale in loo baahdo oo hadda laga doodo ama lasoo bandhigo marka doodii la duubo la keediyo oo laguna qoro dabcan weeyaan qodobka halka wuxuu ka hadlaya waa dooda guddigaas jeedinaya dood bay xildhibaanadu ka gelayaan su-aalaha waxaa ka jawaabayaa mataqaanaa guddiga kadibna mataqaanaa maxdarka iyo minutska wixii lamid kahana waa la gudbinayaa qodobka sagaalaad waa qodob aada u muhiim ah waa maxay waa ansixinta axkaamka dastuurka dastuurka saa ugu taallaaba 136 faqrada koowaad ee dastuurka haddaad eegtaan waa saas soo jeedinta wax ka bedelka waxaa ansax ku noqonaysaa kulan wadajir ah kulanka wadajirkaasu u dhacayo waan ka soo hadalnay iyo guddoonkiisa iyo suu koromku ku bilaabanaya waxaas dhan waan ka soo hadalnay wuxuu ansax ku noqonayaa soo jeedintaas markay meel mareeyaan way ansixiyaan saddex meelood loo meel tirada guud ee xildhibaanada golaha shacabka iyo saddex meelood loo meel tirada guud ee xildhibaanada aqalka sare si waafaqsan qodobka 136 faqrada koowaad dastuurka codayntu waxay noqonaysaa mid gacantaaga gacantaag bay noqonaysaa ama magac yeeris waxaa la odhanayaa magaca la yeerinayaa sida xeerosaadkeennaba codayntu u dhacdo oo kale marka labadaasan soo jeedinay haddii labadaasna waxaan ku doorbidnay qofku inuu joogo oo waqti gasho baan ku talagalnay qof maqan in la yiraha waraaq baa laga qoraya waxa ka fiican baa nalin qofku inuu gacantaago ama magac yeeris ay noqoto baan soo jeedinay marka waxay noqonaysaa saddex meelood labo gacantaaga
يعني تاج أما مقعد يريسة والموسى قدر كتبناه وكل من الدستور كا بحرمان كوان صحيح سيدكم حسن بقول صدنا ليه فقرات كوان وان صحيح كل من نوعي يلانا يا دستور كاس طبعا وهو يلانا يا مركا لان صحيحنا يوم لان صحيح نقول كم حكمة الدستور كا ورميستر وبحرمان كوكم المريض استحمال الله والله بلا قلبا وهو يلانا يا ودقن كميل جارا إلى إنت مواطنين الصومالية يكون صحيحنا يا أفتي دوينة تاسو لقبان دورو مركاية ما دو من دمقرة هل كان صدح رمان دو كتيرا وكو وحا خاصة به مركاية الأنسحين تا إذا ما طلب الله قال وتو تيري هو أنسحيو وحو يالانا يا دستور كبرغن كميل جارو يالانا يا أود الرسمي يا وحا استنى دوينة دوينة وحكو أنسحين يا دستور كان أفتي أفتي داسو وإنو أنسحيها مركاية